طيح सीधे थे रास्ते दिन रात बेफिक्र Charlie को adios lado. मुझे बचाना बचाना मेरी जाना कहाँ ले जाना तुम्हारी वो मंजिल कहीं ना खो जाना मुझे बचाना बचाना मेरी जाना Halo. Kumasai. Way karnay wallahi ana imanayo khayr la isugnyo. Tagna. Saxo xaalada kala shakada kala ilaa hadana Arwana ma daayish gadwana qadaway ma iska jaado. kida jeelkada u sheego Ma yahay. Hasan samee. Adu military li qawlan ku imanayo ya. ayada ma taagna faqad Wow. Come back. هذه اقرا النقط واحد بلا ما جري شيء مايا انجلس مكو هذي قرتها مايا يان قداي وهي حقي وصعتها كيبتون كيبتون هذا وقت ابحتان كان ويا يرتا yartay sicirala xaa ka jirisanay anigaaba joognay maxaa ugu tagtay meeshii lagaa hay anaa kuu daaween noo sheeg buu magacaada ii sheeg ee inta u socotaa wadada ii baneeya socda yaaqay No running, come on. You are circling in us. Yes. She is traveling in the derbiga. She is calling She is calling Huh? You take Dalo. I will go worrying.
ilmahan gaariga inuu hortiisay muxuu doonaya isagu bal warkiisa ogaanaan ku dejiye kiiskiisa qaad ilmahan lagu dejiye baan dila aw tuma ma تعمل maxaa isku malay asaga aw joogisto وانا قادر نكيلو صار انت الان وين تجي وانا قادر نكيلو يبقى ملايين عليا قعدت هذا يدي صار सीधे थे रास्ते दिन रात बेफिकर gacanteeda ii sii daay gacanteeda ii sii daay ayaan ku dhahay laakiin marwa maxaa kugu dhacayna diyaar uma inaa garab siisid aamini kara aniga sidee ii aaminaynin waa u jeedaa inaan bakistaani ahay waa la yaab fakii aniga ninkayga waan walwalsanahay laakiin maxaa ka wadaa waan la ahay نكين صباح xoog wada ayaan ku dhahay aniga gaariga xoog waan u wadaa laakiin meesha aad rabta ii sheeg bal hoteelkayga dib iigu celi waa yahay laakiin ninkaada kuma soo raacay miyaane gadaal ayuu ka imaanayaa laakiin boorso ma wadatide haa eerboorka ayaan tegay diyaaradda ayaa dib u dhacday oo diyaaradda ayaa dib u dhacday goorma ku noqonaysaa marka yaqi waa hadal badanta dhaqsi hoteelka gee ayaan ku dhiilahay aniga waa yahay marwe isdeji मुझे बचा सीधे थे रास्ते दिन रात बेफिकर अपनी ही धुन में था मगन दुनिया से बेखबर करता था मैं तो मना दिल ने किया सब अनसुना मुझे